بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وناكسن داوود يال كوسو دواده برامجكا دبغلكا وررركا وخيلغانا كلااد كا داوتان تي في يونيفرسال انو عبد الله احمد رايدي سو جيدنيا قودابادات كو داوود دونتانا وخا كامي نوقن دونا مدحوينها بونتلان ايا مانتا سو غاراي مغالدا مقدشو ايادو مدحوينياشا مامول غوبليدا غلمودوغ ايو كونفور غلبيد اي دلكا كامقن يهين حدبا غورمي لا فيليا شركن دينعيادو اي كو يلانيان مقدشو انو فورمو مخاسه لاغا فيلان كرا شركن ورايسي اي فافاهين ايا ندين هينا qabeen dambana waxaad ku daawo doontaan qarax qasaare geysto oo muqdisho ka dhacay iyo qoyska George Floyd oo ahaa nin madow ah oo sanadkii la soo dhaafay uu askari Mareykanka si arxan darro u dilay oo la siinayo lacag magdhow oo ah tii ugu badneyd ee Mareykanka laga bixiyo. kulanti wanaagsan markay daawadayaal magaalada muqdisho maanta waxa soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyadoo uu horey magaaladana u yimid madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam madaxweynayaasha maamul goboleedada qarkood ayaa wali magaalada ka maqan gaar ahaan madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo labaduba guud ahaan dalka ay ka maqan yihiin madaxweynaha Hirshabeelle ayaa isna ku sugan caasimadda iyada oo la filayo in maalmaha soo socda shir u dhaxeeya madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedada oo Muqdisho ka furmo shirkaasi oo lagu dhameeyay khilaafka ka taagan hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee 17ka September 2020 hadaba guud ahaan wax laga filan karo shirkan iyo waxa uu kaga duwan yahay shirarkii hore ayaan eegi doonaa iyadoo dadku ay indhaha ku hayaan waxa ka soo bixi kara waxa qadka toos ugu jira Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku nool Koonfur Afrika Cabdiraxmaan oo soo dhaweynaya markii hore inta kadib shirkan Muqdisho la filayo inuu uga furmo madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada muxuu kaga duwan yahay aad leedahay shirarkii hore ee ay naciyadan hore u yeesheen kuwaasi oo qaar ka mid ah natiijalaan ku dhamaaday aad iyo aad uma mahadsan tahay waana ku mahadcelinayaa Cabdullaahi waana uma mahadcelinayaa Television Universal arrimaha in maadaama in qaabka isugu dayayaan in ay arrimaha iyo waddanka xaaladda ka socotay u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed intaa kadib run ahaantii shirkan wax weyn buu kaga badwayn yahay shirarkii kale oo dhacayay markii hore kow waxay dhacayeen ayada oo madaxweynuhu waqtigiisa weli uu jiro kansa waxa uu dhacaya ayadoo madaxweynaha waqtigii uu ka dhamaaday oo 8 February la soo dhaafay taas ayada naftigeeda culays gooni ayay saari doontaa shirkan dhinaca dawladda federaalka inay fududeeyaan wax walba oo suuragal ah oo sababi karo in processkii ama habsocodkii doorashooyinka ay bilowdaan midda labaad caalamka indhihiisii shaqaaqooyinkii dhacay maalmihii soo dhaafay darteed ayaa ku soo wada jeeda waddanka oo waxaas macnaha culays soo saaray deeqbixiyayaashii bixinayay lacagihii iyo systemkii dawladda ay ku kala shaqeynayso ayadana culays kale ah oo iyaguna kista ay bixinayaan iyagoo isticmaalaya pressure ku saaray in hawshan la soo afjaro midda kale iyaguna dhinaca kale dawlad goboleedada waxa pressure soo saaraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkii oo indhahoodii wada qabtay especially labada dawlad goboleed ee Jubaland iyo Puntland oo la leeyahay mar walba heba adinka uunbaa hortaagan masiirkii hore socodkii Soomaaliyeed intaasoo pressure oo isbirsada waxaan filayaa in shirkani uu noqon doono mid ka duwan shirarkii hore xalna laga gaari doono haddii la helo waayahay waxaad og tahay qodobada taagani waa kuwii shirkii ugu dambeeyey ee dhuusa mareeb dhinacyadu ay ku heshiin waayeen oo ay ku kala tageen xaaladuna weli waa taagan tahay inkastoo beesha caalamku ay hadda dhinacyada isku jiidjiidayso balse ugu dambeyn ay go'aan u gaaraan ma isleedahay waxaa ka soo bixi karta natiijo horseed u noqota in howlihii doorashooyinka la guda galo oo laga gudbo caqabadihii taagnaa haa Cabdullaahi laba siba waan u dhihi karaa arrinkaas leanna hadda ka hor aanin oday oo xaaji yaqaana waxa la weydiiyey warniyo xaajada waad heshaaya see maxaa dadka kaga duwan tahay markaasuu yiri anigu ma hadlo waqtiyada hore ee waxaan sugaa marka qof walba heba uu daalo taasi waxay ku tusinaysaa maantay dhinac walba heba in waxyaabihii iyo iska daba wareegii iyo ay soo daaleen oo ay shaqeyn la'dahay lana rabo square-kan la taagan yahay dhinacun in looga baxo sirkalka oo macnaha shortcut-ka ugu habboon ee doorashada ugu qabsan lahayd la qabto waxaan isleeyahay marka in that maana iyadoo taas la tiigsanayo
waxa ka soo bixi doona shirkan natiijo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, muhiim u ah dowladnimada Soomaaliyeed. Sirkalka aan joognana aan hore uga dhaqaaqi doono go'aannadii dhuusamareeb la isku haystayne waxaan filayaa in waxyaabo badan oo ka mida lasoo dharaandhiriyey shirkii bay dhabo waxyaabo badan lagu dharaandhiriyey almost marka la hayo pointiyo qof walebaahiba iyo meel layska soo gaari karo oo dhotiska ama dhibcaha laysaga xiri karo inay hadda marayso oo hadda waxa shirka loo ballamay ay tahay in laysku xirxiro dhotisyadaas kadibna meeshaas lagu gaaro heshiis taabagal ah oo ummadda Soomaaliyeed wax u tara. Cabdullaahi, dabcan waxaad ogtahay in beesha caalamku ay fadhiso meelaha go'aanka loo gaaray arrimaha doorashooyinka ama shir iyagu ay qabanqaabiso oo lagu qabanayo xerada xalane ay muddo hore ugu dambeysay dalka oo dowladdii tan ka horreysay ay dalka doorasho gaarsiisay iyada oo dhinacyadii markaa joogay ay ka heshiyeen arrimaha. Miyay aad is leedahay aragti ahaan dowladdan uma wanaagsana in mar kale madashii lagu go'aaminayay mustaqbalka geedisocodka doorashooyinka dalka haddii intii dhinacyadu iyaga keligood ay shidayeen ay go'aan gaari waayeen uma wanaagsana hadda iyada oo dhinacyadii caalamku ay goobjoog yihiin xalanana go'aan in lagu gaaro? Walaahi waa bar madow oo aan ka hari doonin systemkan ciddii hogaaminaysay leadershipka hadda jooga. Bartaas madowba ah in ay horseedeen iyadoo sistemadii ka horreeyay aysan dhicin in xalana lagu heshiisiiyo dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka ah, in leadershipkan ay bar madow ku noqon doonto haddii ay soo noqdaan iyo haddii ay macnaha booska baneeyaan labadaba. Laakiin haddana waxaan leeyahay Soomaaliya waxay tiraahdaa haddii aad aragto nin caloosh kasoo jeedo uu ka hor yimaado ha dhayeelsani ninkii uu kasoo tegay inuu media laga yaabaa. Run ahaantii waxaan isleeyahay waxa laga yaabaa, waxaana waa siyaasad, in la gaarsiiyey in heerkan ay gaarto, leadershipka lagu qasbay in heerkan la gaarsiiyo. Lianna marka nin rag ay siyaasadda isku hayaan, ninka siyaasadda kugu haya waxa uu ka shaqeynayo oo keliya waxay tahay inaad feelgareydo, adigana waxaa lagaa rabaa kubadda la dheelayo inaad dheeshid oo aad ka shaqeyso inaadan feelgaroobin. Marka waxaan isleeyahay dowladda dhinacaas waa looga guuleystay, waana lagu fashiliyey in ayada oo weli xilkeedu uu shaqeynayo ay taabo geliso doorashooyin dhaca. Sidaan isleeyahayna rabitaan la'aan ma jirto oo dowladda dhinaceeda ah, laakiin waxaa jira isfahmiwaa la abuuray ama man-made. Waxaan dhihi karaa waa wax dowlad goboleedyada musharixiinta iyagu ay abuureen in dowladda ay sidan u ekaato, iyaduna ay mar hore kasii foojignaan weysay in qaabkan loo ekeysiyo oo loo tusa shacabka Soomaaliyeed. Way ku fildarowday, waana macnaha dhibaato iyada macnaha mar walba heba laga sheekeyn doono, iyaguna uma noqonayso guul inay ku gaari doonaan in systemka ay macnaha hijagareeyaan iyo qaabkii waxu socdeen oo ay dhilay gareeyaan si ay bar ugu noqoto madow oo uusan dib dambe ugu soo noqonin madaxweynaha hadda jooga. Ugu dambeynta inay ka wada shaqeeyaan sida ay ugu boobsiin lahaayeen ama ay ugu fududeyn lahaayeen hadalka kiisa wanaagsan u dhihi lahaayeen si systemka u shaqeeyo, dowladdana ay u hagaajiso habsocodka doorashada. Ugu dambeyntii marka hadda waxaa lagu shirayaa xalane. Madaxda maamul goboleeda Jubbaland iyo Puntland waxay sheegeen inaanay ogoleyn ama aanay doonayn inay ka qayb galaan shir madaxweynuhu iclaamiyey oo gudaha magaalada meelo ka mida ka dhacay oo aan xerada xalan ahayn. Waad arkaysa madaxweynaha Puntland maanta markuu imaanay ilaaladiisa oo hub culus wata ayaa garoon kasoo deegay, sidaasoo kale madaxweynaha Jubbaland. Ma kuu muuqataa in ay meesha taallo kalsooni darre intaa la'eg oo qasbi kartay in gudahan magaalada lagu kalsoonaan waayo in dhinacyadu ay ku shiraan oo ay doortaan xerada xalane oo iyadaba Muqdisho ka mid a? Dabcan, run ahaantii aniga dhinacayga ilama aha. Waxaa la yiray sideedaba qofku qof meel u caddahay meelu ka madow, haddaad la socoto iyadoo magaalada Muqdisho nabad tahay, dowladdan systemkii ka horreeyey ayay dowlad goboleedyadu waxay la imaanayeen hub casri iyo ciidamo si ay u tusiyaan nin walbaaba uusu tusiyay inuu asagu madaxweyne yahay oo macnaha mansab iyo maamuus iyo gooni ah oo asaga uu rabo inuu dadka ka gado ama shacabka u tusiyo. Waana dhibaato Soomaalida dhex taalla, dhibaatadan dhinaca dowlad goboleedyada ah mana islihi in ammaankooda lagu sugu waayo Muqdisho dhexdooda inay jirto.
أمان درادة عاد مغليسان وامد لسو مسافري هذا كور هذا اللو سعطو شربا لغو قبتك اسمايو وحال يري مقدشة أمان ماها أمان درادة مقدشان ديارادة لغو كياني إلا أي هير أي نغطة إن بنام بحية إي أمان درادة مركة واوح وحان إسلايها سياسة دكو سابسان وانا وحان أفعنين إن سياسة دلدح قليو أمانك يكرسوني دا شعبك سوماليا مر والباهبة إن لغو قرقرتمنا مفعنا وحان أفعنين والباهبة أو سوماليا منسب كربو إنو كشقيو كوز هذلنا ميل ديرا ليرا نقحنا ميل دو dagta meel dheer bay ku dhacaysaa amaan darada ay sheegayaan waxay naga xannibaysaa waxyaabo badan oo shacabka Soomaaliyeed loo fududeyn lahaa ama dad badan oo ku doonay inay dib u maalgashadaan wadanka marka arrinkaas aniga waxaan isleeyahay waa arrin ayaga ay abuureen maahane amaan wadanka ka jirta ma jirto aad uma seen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayuu ahaa oo aqoonyahan arrimaha siyaasadda ka faalooda isagoo oo wadanka Koonfur Afrika ku sugan ayuuna barnaamijka dabagalka ila qayb galay barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysan maamulka magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka ayaa ansixiyay in lacag dhan 27 milyan oo dollar magdhow ahaan loo siiyo qoyska George Floyd oo ah nin madow ah oo si arxan darro ah u dilay askari cadaan ah sanadkii la soo dhaafay ee 2020 falkaasi oo ka dhacay gobolka Minnesota adduyaduna ay aad u cambaareysay dibadbaxyo xoog leh oo arrinta lagu soo horjeedana ay ka dhaceen waddanka Mareykanka hadaba lacagtan goorma ayaa la siin doonaa qoyskan ilaa hadda se go'aan kama dambeysa ma laga gaaray kiiska George Floyd waxaan arrimahan wax ka weydiinayaa Jilani Maxamed Xuseen oo ah gudoomiyaha hay'adda CARE Minnesota oo ah hay'ad dadka muslimka u dooda arrintan aad u la socda Jilani waxa soo dhaweynaya marka hore go'aankan faalla naga sii ama warbixin naga sii maamulka magaalada Minneapolis ay ku ansixiyeen lacagtan 27 milyan ah ma midii ugu horeysa mise horey dhacdooyin noocaana ama lacaga noocaana oo magdhow ahaana Mareykanka waa laga bixiyay wad ma tantihiin horta awalan saadu sheegtay dilkii George Floyd dil wuxuu ahaa aad iyo aad u naxdin badan leh runtiina kiciyay Mareykanka dad badan ay u banaanbaxeen haddana aan arkayno in runtii Mareykanka oo dhan ama caalamka dhan dib ay u daawanayaan ayna la socdaan iyadoo hadda maxkamadii lagu soo xukumi lahaa askartii dishay George Floyd ay hadda bilaabmayso marka laba dacwadood baa isgarab socday dacwad waa tan ay dawladdu ay soo qaaday ay ku soo qaaday ragii dilay ama askartii dilay George Floyd dacwad labaadna waxa soo qaaday reerkii George Floyd iyaga oo ku soo qaaday dawladda amba magaalada Minneapolis dacwadaas maanta ama shalay soo afjarmatay markii ay isku afgarteen garsoorayaashii reerka iyo kuwii matalayay magaalada Minneapolis oo ay ku kala baxeen in la maalgeliyo reerkii George Floyd lacagtii ugu sareysay ama lacagtii taariikh ahaan ugu badneed case sidan oo kale ama qof sidan loo dilo booliisku dilo Mareykanka tii ugu sareysay ahayd oo 27 milyan oo dollar ay reerku ay heli doonaan saad u sheegteen Minnesota runtii ayaaba ugu tiro badan lacag ay magaalada Minneapolis ay bixiso 2019-kii ama 2018-kii waxa bixiyeen lacag gaarasa 20 milyan oo ay siiyeen reer gabadh cadaan laga dilay oo dad badan oo Soomaali xasuusanayaan in Soomaali oo police officer ha police kamid ha in isaga lagu xukumay 12 sano reerkaana la siiyay 20 milyan. Waa marka lacagtan qoyskan goorma la siinaya? Ma hadda waa la isku afgartay kulley nolome sheegin waqtiga ay kala qaadanayaan laakiin in ay inta isku afgarteen ayna xaggan ku soo afjarmay. Waa dacwo labaad jirta ama laba qayb ahayd dacwada tiri tan kiiskan ee booliiska loo haystay iyana maxaa xaaladeeda halkay ku dambaysay?
runti wallahi magaalada Minneapolis maanta dadti maadid wad garanaysaa culayska saaran meesha hadda goobta ay ka socoto maxkamadii waxa lagu soo xirxiray ma aragtay nabad adag dacwadu hadda waxay bilaawgiiba ku jirtaa weli waxaa la dooranayaa 12 qof oo shacabka ka mid ah oo ay maxkamaddu ay hadhow ay u dhiibayso mas-uuliyadda in ay soo afjaraan ama ku soo xukumaan askarigii ugu horreeyey kii Chauvin la yiraahdo oo boorta George Floyd ma aragtay runtii jilibka kaga hayay marka wayna jiraan saddex kale oo iyaguna ka mid ahaa booliiska saddexdaasna weli maxkamaddii lama soo staajin laakiin waa maxkamaddan hadda markay dhamaatay iyagana la keeni doonaa marka taas hadda bilowgii baan ku jirnaa keyskii in la xukumo Chauvin oo ah booliiskii tii dilay dadka marka 12-kan qof ma dowladdaas soo xulaysa mise dadka deegaanka ama horta awalan dowladda ayaa soo xulaysa wax dad badan baa la soo xulayaa dadkaasa waxaa labada garsoore midna matalaya dowladda midna matalayo ninka difaacaya askarigan ayaa kala soocaya iyagoo mid walba la siiyo 15 jeer ama 15 qof oo iyagu ay ka saari karaan dadka badan la soo xulayo dadkana waxaa laga soo xulayaa degmada deganaanshada ah ee ugu dhow meeshii ay ka dhacday dhibtu way waxaa la leeyahay waxaa aada looga cabsi qabaa in dadka la soo xulayo 12-ka qof ee go'aanka ka gaari doona kiiskan ay noqon karaan dad booliiska u dhow ama xiriir la leh iyo dowladda kuwaasi oo suuragalta inaanay si cadaalada go'aan uga gaarin kiiskan arrintaa ma jirtaa aada iyo aada Maraykanka waxyaabaha ugu waaweyn ee runtii laga cabido waxa weeyaan markii kaysaskan oo kale ay soo maraan in ay runtii dad badan oo aanan ma aragtay u eexanayn amba si cadaalad dara keenaya inay taariikh ahaan u jirto oo mar walba la keenay dad cadaana dadka cadaankuna ay inta badan ay runtii ayna rumaysanayn dadka madow markii iyaga dhib lagu soo haysa marka arrinkaas waa dhib weyn weeyaan waa wax jira weeyaan haddana si xoogjo ayaa loo goob joogaa dad badan oo ma aragta arrinkan aada u garanaya ay goob joogaan sidaan hadda ognahay 6 qof la fariisiyey ee ka mid noqon doona 12-ka qof waxay u eekaayeen badanaa waa dad cadaana waxa kaliya ku jira hal qof oo madowa oo sida hadda loo sheega ajnabi ah oo 14 sanadood Maraykanka degnaa way ugu dambeyntii maxaa laga filan karaa kiiskan go'aankiisa ugu dambeeya inuu noqdo xukun nuuce ah ayay u badan tahay in uu ka soo baxo kiiskan runtii shacabka iyo annaga hay-adda iyo dadka ma aragtay u dagaalamaya xuquuqda dadka bil-aadanka runtii waxaanu rajaynaynaa in aad loo xukumo xukunka ugu sarreeya ah oo loo yaqaano murder 2 in kaa lagu xukumo inkastoo ay saddex xukumood ay jirto oo dadkan 12-ku ay saddexda amba ku wada xukumi karaan amba saddexda mid ka dooran karaan way dhici kartaa xukunada marka maxay yihiin saddexda xukun maxay kala yihiin horta saddex xukun xukunka ugu weyn waxa weeye murder 2 mid la yiraahdo oo tii xarig dheerna leh uguna daran kabacdii waxaa ku xiga murder 3 oo hadda dib loogu soo celiyey kaasi wuxuu ahaa kii lagu xukumay Maxamuud Nuur oo ilaa 12-sano ilaa 15-sano qofka lagu xukumi karo kaasi doonaya marka mid kale oo kasii daciifsamaa jira la manslaughter oo runtii isaguna aada iyo aada maaragtay uga jilicsan oo xarigu aada u yari aada buu mahadsan yahay Jeelaani Maxamed Xuseen oo ah gudoomiyaha hay-adda u dooda xuquuqda dadka muslimiinta ee CARE Minnesota oo qadka toos iigu warramayay isagoo ku sugan waddanka Maraykanka. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay qaraxa caawa fiidkii ka dhacay agaarka xerada Afisioni, qaraxaasi oo ahaa minada nooca dhulka la dhiga ah ayaa waxaa dhaawac uu ka soo gaaray sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sargaalkaasi Cumar Cabdiraxmaan lagu magacaabo. Dhaawaciisa ayaa la sheegay in ay goobta laga qaaday iyada oo aan faahfaahin dheeraada ka soo bixin weerarkan. Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka caawa,
tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona. Sidaas iyo nabadgelyo.